صلّي جبوليس كدقمة وده جرء جبل كبنات دريا لوجو صوبن لجاي محسن علي ولوجو إذين وكثير سنة أورق على شباب إسلام مرك أنا حلي جاي سوق بن ينعيد مدى أمان كي دولة الصومالية وكهول ناس إذا لشجعي إنه قارج عسكري كثير سنة عيدا كدولة الصومالية سيد أورباهن تو شجعي فين كبوليس الصومالية صديق آدن علي دودي شيء ودي ديسمبر لبكون لبيه لبعضن عيدا كبوليس الصوماليات gacanta ku soo dhigeen sanad qawaarij muhsin ali mustaf ina iisha muqtar ali oo sida u jeedaan gacanta ku haysta exhibitkiisi ama cadeyntiisa marag muujinta aha ayay ciidamada amaanku saakay 9kii subaxnimo waxay gacanta ku soo dhigeen isaga oo ku hoolan fal qawaarijnimo ah oo qorsheeyay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada wadajir eeday sanad qawaarijka hortiina ka muuqda oo gacantisa ku haysta exhibitkii ama cadeyntii uu rabo falkiin uu ku fuliyo ayay hay'adaha amaanka gacanta ku soo dhigeen taas ayaa noo saamaxday iskaashi iyo garab istaag aan la yeelanay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan waxaan ummada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay mar walba garab istaagaan hay'adaha amaanka si qawaarijtan looga ciribtiro dalka oo dhan sidoo kale sadiiq aadan cali doodi shaafayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay socdaan howlgalo lagu xaqiijinayo amniga isla markaana looga hortagayo ururka Al-Shabaab waxa la socotaan inay socdaan howlgalo lagu la dagaalamayo lagu calibtirayo qawaarijta tanana waxay qayb ka tahay iskaashiga ciidanka booliska dhamaan hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu ciribtirayo qawaarijta falalka noocaan oo kale taa caadiysatay wa maasantiin salaamu alaykum raxmatullaahi hadalka ka soo yeeray afayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal qorsheysan oo loo geysanayay dadka u shaqeeya dawladda iyo sidoo kale dad rayida Cabdiraxmaan waa bari warbaahinta Daljir Muqdisho mujtamaamil in akoonka Safin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud فضلا جراح حدق سديد سديد اللح حدق أكون كهذا بنجيجا حدق لعكت أفرجيس سيفنا كون وأكون تدقالة ومعمل كوكو كيتسن كرول عجيه سيفودد واحد نكلب حكرتا أديجو تجا حرمها بنجيجا أوكليا كوكو كيتسن لعجها هذا كون تدقال إيه بنجيجا سلام